مدحوينها دولة فدرالية الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو مدحوينها كوفر كربير مدن عبد العزيز حسن محمد لفتكرين مدحوينها هيرشابيل مدن محمد عبد الوار قدوميها قبل كبرادر مدن عمر محمود محمد عمر فرش مدحوينها بحرين كقلبدو قدوميها بارمان كقلبدو حلي بانادا لبدا قولي بارمان كفدر لك الصوماليا قولي ياشا ويسيره دا دوردا حبنا كا دورد فدر لك الصوماليا بارمانادا دوردا حبنا كا دورد فدر لك guddiga farsamada ee kabaarantayda qaabo doorasho gudoomiyaha iyo guddigaba dhammaan marti sharafta qaybooda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga ah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaam kadib waa maalin la wada sugayay ummada Soomaaliyeed sugeysay waa maalin weyn oo lagu wada taabayay sharaf bay noo tahay inay maanta maalintaas soo gaartay guul iyadoo ay fadhiiso madaxdi qaranka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo horeeyo sharaf bay u tahay ummada Soomaaliyeed sharaf bay u tahay dadka reer galmudug walaalayaal mudanayaal iyo barwooyin waxaad ogtihiin inay ahayd madal iyo ballan 15-ka bisha agoost halka ay isugu yimaado iyadoo looga tashanayo hannaan doorasho iyo qaab doorasho oo dalku doorasho ku galo waa la yimid waa laga soo qayb galay walaalo laga maqnaaday ayaa jireen runtii waa la hadalnay waa doonay dadaalkaasna waa ku bixinay geed gacmana waa u fuulnay walaalaheen inay halka ka soo xaadiraan sidii ballanta ba ahayd ma noqon taasi ma noqon sidaas waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii 7-aad ee halka uu ka socdo shirkan oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahan aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa sidaan horeba u sheegnay waxaana soo baxay oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo oo runtii dhinac walba laga eegay oo aan dhinacna u xaglinayn oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho waqtigeedii ku dhacda u qalma waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab layslahaa lama gaari karo waxaa la keenay oo laysugu yimid meesha iyo qoonqaabka aad aragteen oo runtii aan dhihi karno waxaa guddigii kabaaradegintuna ay aad iyo aad u falanqeeyeen madaxdii qarankuna falanqeysay meeshii soomaali maanta waqtigeeda doorasho ku dhacda ay ku gelinaen ayaa la soo dhigay walaalayaal waxaan rabaa inaan ka caddeeyo
waxaan sugaynaa oonan ka maalmin oon taladooda iyo soo dhaweynaa arrintooda waalaa naga maqan. Dalku doorasho u socday, doorashaa loo rabay, waqtigeeda ku dhacda. Aragtidiinaad ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhig, laysla gaaray. Waxaan soo dhaweynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayn. Shirka isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii mursada u fadhiisay waa ka soo baxday oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hannaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhalin laga geliyo sida aan u aragno ciddii haysanaba soo dhaweyna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jiray shaki la gelin jiray ama ummadda Soomaaliyeed loo sheegi jiray doorashada iyo waqtigeeda iyo sida loo rabo. Halkaas maanta waxay tahay hor xanay ku ha. Waxaan aad u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer galbeedba ku bogaadinayaa dacaayadihii la isku dayay in lagu marar habaabiyo shirkan ama lagu shaki geliyo wadda Soomaaliyeed sidii oo ay abaabulaa oo aan dhihi karno waxaa waday kooxo ujeedo xor ah oo mar kasta ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah sida loo arkay. Waxaa dhaqan dadka qaarka u noqotay wax walboo wanaagsan inay ceeb u yeelaan ama ay isyiraadaan waxaad qaban karin qofkii qaban karaa ka daba wax u ceeb u yeel. Taasna ummadda Soomaaliyeed iyo reer galbeedba way ogaadeen, namana shaki geli karaan, namana duwi karaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda iyo sharafkeeda dhaawacdo. Hadday shaqsi tahay ay maaragtay ku talagaleen iyo hadday tahay si guud inay danaha ummadda u dhibaan, waxaana leenahay walaalayaal, waa idiin nasteexaynaynaa waddada saxda ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofku ka xumaan badan yahay Soomaali loo baahna waxay u baahan tahay qofba qofku ka wanaag badan yahay. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday shirkan u garab taagnaayeen talo iyo taageero dhinac walba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada Soomaaliya meesha caalamka sida ay ula duubnan yihiin una duubnaayeen gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee maantay go'aankoodii halkan ka dhacay, siday u doonayeen inay Soomaalidu hore u socoto, doorasho xor iyo xalaala gasho, guulna ku gaarto. Waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta Soomaaliyeed hadduu yahay mas-uuliyiinta aan sida gaarka u tilmaanay iyo hadduu yahay mas-uul kasta Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweynaynaa taladiisa, tilmaantiisa, ku fadhiisa wanaagga, ka turjumaysa maslaxada Soomaaliyeed aan lagu dhisay xumaan iyo marar habaabin iyo in dib loo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan soo dhaweynaynaa.
waxaan leenahay hannaan doorasho dalku aaday, dalku doorashuu galay. Doorashadaas wixii taladeeda iyo waageeda ha lagu daro, qof walba laagiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahi dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin. Ma ahan doorasho cidna ka xaglinaysa cidna u xaglinaysa. Waxaa la yidhaahdaa wada guuleysta magaceeda. Qof walba oo Soomaaliyeed wada guuleysta u kaalay, wada guuleysta ku soo biir, wada guuleysta dhinacaaga ka gal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guuleysta doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo sharfan ayaa noo ballana. Meelad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.